dadka la xarotay waa la qabsaday waa been halkan aan marannaa waa xaalada in cabashay guul wadaha maxay ahayd tooy waa u jeedaa hadda waxaan fuulanaa buurta ka sarreysay xaalada guul wadaha labadii buurooda kala jaxay naxdoodii aan marannaa waxaa la idiin sheegayaa waa been wax magaalo oo la qabsaday ma jiro dhowr guriyo magaalada ka mid ah oo bay hoobiyaha ku soo tuureen dee hoobiyahana waa dareemi kartaan waa qori weyn waa qori tiro dheer meeshuu doona ku soo dhacayaa waa hoobiya aan lahagahayn meel loo dayahayn magaalada iyo bulshada dhan la iskaga soo dhex tuurayo oo dee aan loo meel dayahaynba marka halkan kaareheeni baa yaalay ciidankeennii korinaa buurta hadda halkaasaan idinka tusaya inaan wax magaalo laascaanood la dhaho dad baa social mediaha geliyey laascaanood waa la qabsaday oo ishaaq oo doodawacyuuna niyo magaalada noo qabsay magaalada weliba noo xoraysan tahay waa ku baashaalanaa magaalada lug baanu soo ruuxanaa ayaa buurta koreya dhimasho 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 war qof walboo dhulmahantaa dhimashada waa u diyaar baraadaniyo dabeedan miyi alla ismaqlo dhimashada waa loo diyaar halkaasaan idinka tusiyo annagoo ku baashaalana magaaladii waxay door la dhaho magaalada aqabsanayo ma jirto waa u kala dhamaatay laascaanood iyo doordowacyuun waxay iminkaas ku xumaynayaan siday ku socoto baasaboorkii ay u doonin jireen ishag garawe wadadaa dheer bay iska xadhayaan oo low bilow tala utaa lascaanood lascaanood dabal jannay dad baa leedahay ku jecel degmaa tahay qiimo dua kuwa buurihii magaalada kasare gurigiina cabashay casuura waa kuwa meelaan jirtoodaarta wataa meesha lagu leeyahay samayso ben maalinta maxaa jirtaa wataa madaxtooyadii maa jirtaa wataa wadan kuwa sanf halkaa miyaad garan halkaasi waa boardinkii waxaas waa sigida ciidankii soo tuuraya laakiin loo baqi maayo halkaas ku dhaco halkaas ku dhacay halkaan arkaa idinku qabtay ma dhowa mashaariga banaan bay la dhacayaan waa loo bilow tala siigadaa baxaysa halkaas waa boodhinki ninka garanaya garanaya siigadaa baxaysa ayga ciidankiini maaha ciidanka hogii dee nima ku banaankaasu jooga halkaas haraad iyo gaajo iyo haqab iyo hoog iyo ba iyo kala carar iyo firad iyo dhaawac iyo meyd iyo baaba oo dhanba ku dila maasha allah guud iyo gubanimo reer ssc wataa laascaano dabar jallo halkaasaan saarana ilaahay baa nafta leh xilligu doonashaya qaadanaya jirta waa ammaana waxaani dadka la baqaya guryaha ma jira weliba guryaha bilcaahasta soo baxa nimankaasi wax aan xabad ahayn ina dhex yaala ma jirto banaan baan utaa banaan baan utaagana waa la qabsaday waa la qabsaday ooyadiin qabashadeedu wasa taasi meesa laascaanood ahayn ya taasi meesa laascaanood ahayn bay doodu cayuun maxaa leeday door